calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furada wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo khamiis ah oo dhabta xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xilliban oo dhawaa madaxweyne farmaajo fariinkii ayuu goostay waxa uu doonayaa inuu isku diro shacabka soomaaliyeed ee walaalaheena jabuuti iyo sidoo kale dalalka dariska la ahi hoggaankii filla soomaaliya oo fariinka goostay madaxweyne farmaajo dowladnimadii soomaaliya waxa uu wadaa sida nin wada baabuur aan fariin lahayn oo hadba derbiga ku dhufanaya kadib markii dadkii iyo dalkii oo dhan madaxa isku wada galshay ayuu bilaabay inuu dalalka deriska iyo soomaaliya qoorta isku geliyo sida muuqata isagu in dib loo doorto waa ka quustay ee annaga ayuu rabaa inuu walaal iyo deris la'aanna dhigo san waa xarka goosad madaxweyne farmaajo ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa ummaddii soomaaliyeed gebi ahaanba ku kacday kadib markii wasiirka warfaafinta oo si weyn u dhaleeceeyey dowladda jabuuti ummadda soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba taagan jabuuti waa walaalahayna madaxweyne farmaajo 10 cisho ayaa u harsan waxa uu doonayaa inuu qoorta isku geliyo dalalka deriska iyo dalka jabuuti isla markaasina gudaha dalka soomaaliya qabiil qabiil ayaa laysku haystaa dhinaca kale xog xasaasiya maamul goboleedyada iyo dowladda uu hoggaansamay cadaadiskii beesha caalamka xog ay heshay calansida media ayaa tilmaamaysa in dowladda federaalka soomaaliya maamul goboleedyada iyo xubnaha beesha caalamka ay isku raaceen in 1 febraayo ee sanadkani shir isugu yimaadaan kadib cadaadis xooggan oo beesha caalamka ay saartay dhinacyada soomaalida shirkani ayay u badan tahay in lagu qabto magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay inkasto oo weli aan taasi si rasmi ah loo shaacin xogta aan helayna ayaa tilmaamaysa in shirkani diiradda lagu saari doono arrimaha doorashooyinka soomaaliya iyo xal u helidda qodobada muranka ka taagan yahay ee doorashada dalka wararka aan helayno ayaa tilmaamaya ilaa hadda heshiis laga gaarin doorashada isla markaasina weli ay jiraan caqabado ku horgudban waawaanta ay wadaan xubnaha beesha caalamka shirkan ayaa imaanaya iyada oo wakiilka xoghayaha guud ee qaramada midoobay uu qaabilsan soomaaliya James Swam uu booqasho ku tagay caasimadda maamul goboleedyada dalka si uu madaxda maamul goboleedyada ugu cadaadiyo inay heshiis ka gaaraan doorashada sidoo kale safaaradda Mareykanka ee soomaaliya ayaa ugu baaqday siyaasiyiinta soomaalida inay wadajir uga heshiiyaan doorashada soo socota ee weli uu muranka ka taagan yahay safaaradda ayaa ugu digtay siyaasiyiinta soomaalida hanaan doorashooyin oo isgarab socda ama doorashooyin hal dhinac ahay safaaraddu waxay sidoo kale ka digtay gacanka hadal lama oga sida ay ku dambeyn doonto doorashada soomaaliya iyo xaaladda guud ee dalka oo aan xilligaani ka jirin deganaan laysku hallayn karo dhinaca kale madaxweyne lafta gareen oo dalka ku soo laabtay dirayna hanjabaad culus madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa dib ugu soo laabtay magaalada baydhabo ee xarunta maamulkaasi kadib safar uu ku maqnaa maalmihii u dambeeyey dalka turkiga lafta gareen ayaa ka hadlay xaaladda amni ee deegaanada maamulka koonfur galbeed iyo howlgalladii u dambeeyey ee qaadeen ciidamada koonfur galbeed oo gacan ka helaya kuwa dowladda federaalka soomaaliya waxa uu ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ay kooxda al-shabaab isagoona hanjabaad hawada u mariyey dagaalyahanada kooxdaasi oo uu sheegay inuu maamulkiisa u diyaarsan yahay la dagaalanka ururka al-shabaab oo muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaq xooggan ka waday deegaano ka tirsan maamulka koonfur galbeed sidoo kale waxa uu u hambalyeeyey howlgalladii ay sida wadajirka ahi ciidamada dowladda iyo kuwa koonfur galbeed uga fuliyeen deegaanka saydheelow ee gobolka bay oo la sheegay in 7 dagaalamo oo ka tirsan al-shabaab lagu dilay deegaano ka tirsan maamulka koonfur galbeed ayaa waxay go'doon geliyeen deegaano ka tirsan maamulkaasi iyada oo mararka qaar ay ka fuliyaan weeraro ka dhan ahay ammaanka maamulka koonfur galbeed ee hoggaamiye lafta gareen ayaa muddooyinkii dambe bilaabay dardargelinta dagaalka al-shabaab iyada oo ay xusid mudan tahay in uu dhowaan tagay magaalada xudur ee xarunta gobolka bakool oo xaalad adag oo bini'aadinimo ee ka jirtay si kastaba ha ahaatee lafta gareen ayaa sheegay in iminka wixii ka dambeeya al-shabaab kabaha lala gashan doono fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi guuleed qadar oo si dhuumasho ah ku tagay dalka eliteria si uu u damiyey xiisadda hooyooyinka islamarkaasina waxa uu doonayaa inuu isku soo sawiro ciidamadii halkaas lagu tababarayey sidoo kale gelinkii dambe ee galabta ayaa ciidamo dowladda federaalka soomaaliya oo waddada marayay una socday balcad halkaas lagu xasuuqay waxaa maalintii doraad ahayd si dhuumaalaysi ahay magaalada muqdisho uga dhoofay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi guuleed qadar oo ay la socdeen saraakiil eliteriaan ahay iyo saxaafiyiin ka tirsan tv ga qaranka sntv
مهدي قوليد قدر ايا لغو ودا انو بوغد سور يمو قالنا اساقا صود دوبا ميد كميد اي حريه لغو تاوبرو عيدمد دولد فدرالك سوما عاليا اي ادرتيب دالكاس الاتريا وجيدك سعودالك ريز الوزارة كوحيقين كمهدي قوليد قدر ايا احسيد اللو دمين لها عيدمد دولد فدرالك سوما عاليا ادرتيب الاتريا اي كخيب قاتي دقالك سوكاية اي كسعودة ايتوبيا سلامر كاسين هو يوين بدن افك صوفرتين مدحوين فرماجة ايانا ولي كهدلين عيدن كيلتريا اللو دري وحان الدولد فيدرالك اي دفرتي ان عيدن صومالي اهي اي كقيم قاتين دقال كيتوبيا وحاد دور جير سحافة دالله هدلي وزير كورفافين تاوشيغي ان اي سنجيرين عيدن صومالي اهي او كقيم قاتين دقال كيتوبيا دور جير او لويديي ان عيدن مدى صومالي اهي اي توبر اجوغان الاتريانا وكا قابسدي ان اوكا جواب ارين تاسي haddaba waxa sugnaba waa rais wasaare ku xigeenka dalka mahdi guuleed qadar oo ku dhex jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo jooga xiriyaha ciidanka elitaria waxayna noqonaysaa markii ugu horeysay oo ay dawladda qirato in ciidan Soomaali ay tababar loogu geeyo dalkaas elitaria maadaama dhowr mar hore u diiday si kastaba ha ahaatee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in xiisadda ay ka qabaan shacabka Soomaaliyeed ay mardamiyaan dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay ciidamo military ay oo lagu laayay duleedka Balcad wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeelada dhexe ayaa sheegaya in duleedka degmada Balcad lagu dilay ciidamo military ah oo maraya halkaasi wararka war dhacay ee aan ka helayno weerarkaasi ayaa sheegaya in ciidamo militarygu ay ku socdaaleen duleedka Balcad iyaga oo watay baabuur waxaana lagu soo waramaya in lagu dilay ugu yaraan 10 ka tirsan ciidankaasi weerarkani oo gaadmo aha ayaa waxa sidoo kale lagu gubay baabuur la sheegay inuu u soo gurmaday ciidamada militaryga ayaa xilligaasi la kulmay weerarka ay ku dhinteen 10 ka mid ah ciidamada xoog dalka Soomaaliya ilaa ay hadda ma jirto faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxay weerarkaasi lagu qaaday qaar ka mid ah ciidamada militaryga mana jirto ilaa ay hadda cid sheegtay mas'uuliyadda weerarkaasi weerarka noocan oo kale ah ayaa inta badan waxa fuliya dagaalyahanada Al-Shabaab oo iyagu dagaal adag kula jira ciidamada dawladda Soomaaliya inkasta oo ay ilaa ay hadda jirin sheegasho dhankooda ah si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaan ku soo timin doonaa wixii qasaare rasmi ah ee halkaasi ka dhashay dhinaca kale qasaare ka dhashay qarax maanta ka dhacay magaalada Dinsoor wararka aan ka helayno degmada Dinsoor ee gobolka Bay waxay sheegayaan inuu halkaasi ka dhacay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac inta la xaqiijiyay laba askari oo ka tirsan booliska Koonfur Galbeed iyo saddex qof oo shacab ahi ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi goob jooga ku sugan degmada Dinsoor ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxaasi uu sababay khasaare dhaawacyo ah balse aysan jirin wax dhimasho ah qaraxa ayaa lagu aasay goob maqaaxid ah oo ay isugu yimaadaan askar iyo dad shacab ah taas oo ku taala meel aan ka dheereen saldhigga booliska magaalada Dinsoor wararkii ugu dambeeyay ee laga helay Dinsoor waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka ay magaalada ka wadaan howlgallo culus oo lagu baadi goobayo dadkii qaraxaasi ka dambeeyey dhinaca kale booliiska Soomaaliya oo sheegay in la qabtay nin kufsi iyo dil geystay taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin kufsi iyo dil kaam ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ugu geystay gabar 8 sano jir ahi afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in shalay oo ay ku beegneed 26-ka bisha Juun nin magaciisa ku sheegay Daahir Maxamed Qaasim laakiin magaciisa rasmiga ah uu yahay Bashiir Maxamed Qaasim oo kufsi iyo dil u geystay kaam ku yaala duleedka magaalada Muqdisho isla markaasina halkaasi kufsiga ka geystay waxa uu sheegay afhayeenka ninkaasi oo kufsiga isugu daray gabar yar oo 8 sano jir ahayd xilli ay ku sugneed kaamka 3 buurood oo ku yaala inta u dhaxaysa degmada Xaawo Cabdi iyo calamada afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in eedaysanaha oo falkaasi qirsan gacanta lagu dhigay isla markaasina haatan lagu hayo xarunta hay-adda dambibaarista CID-da si baaris dheeraad ahi loogu sameeyo kadibna maxkamad loo geeyo ugu dambeyntii afhayeenka waxa uu sheegay in qof walba ee gala dembi nooca uu doono ha ahaaday in hay-adda amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonto naxariis laabahan iyo dhagar laabahan ayaa iminka gacanta lagu dhigay isla markaasina gabar 8 sano jir ahi ayuu kufsi iyo dil isugu daray waa uuna qirtay calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid.